الله الرحمن الرحيم كلن تي وعن وناغسن دا وديال دي استيال هلكني وتلفزيون الشبيله يراديها كسروا دا ورك ساعده 12 كا دورنمو قودبدا كو داون دونتان كنا دغيس دونتان وخا كميدا madaxweynaha dawladda Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab ay lacag xad dhaaf ah ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed madaxweynaha Jubaland oo kulan gaar ah la qaatay xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Jubaland ee ku jira dawladda Soomaaliya Soomaaliland oo si kulan uga hadashay hadalka soo yaray madaxweynaha Soomaaliya dibaddan waxaan idin haynaa dalka Senegal oo yeeshay ra'iisul wasaare cusub warkii oo dhan aan ku bilownay madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay madal ay joogan jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ayaa si kulan looga hadlay dagaalka ay dawladda kula jirto xoogaa Al-Shabaab madaxweynaha Xasan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay lacag xad dhaaf ah ka qaadaan shacabka isagoo tilmaamay in lacagtaasi shacabka laga qaado qaab handadaad iyo sidoo kale caga jugleyn wuxuu intaas uu raaciyay in dawladda Soomaaliya ay wado qorsho ay lacagtaasi ku jareyso ama ay ku joojinayso xasuusta magaalooyinka Muqdisho iyo magaalo kasta ayda meel kasta oo gacmaha lacag ay isu beddesho gacmaha gacan qaadanaysa gacan bixinaysa ay noqoto dhan lacag ka qaataan now trigger that properties ki iibinaysa ama soo iibs soo gadanaysa they are there and then they manage everything through phone جامع عمل لو يراها ديب لعق ورا وحا هيستا لو بار مود لعقت ديب هدا ديب وس ادا ام قال وانا لو ديلا والو قرحنا غورغان مالدا كافيتيري دا لعقت بخي وريا ما يا ورا نغا شاو لعق مسيه بخ وريا بابو قرح اكت لا سو ريا بوك كون 2000 دولار لا يابا ان لا ويدينا 100000 دولار يا يا الخسره ور برايدان انكار الله كو دخده كون كودي لبدود بل نغسي نغسي امانها نسيان dhanka kalena madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe ayaa kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Jubaland iyo qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda ku matala dawladda Soomaaliya gaar ahaan maamulka Jubaland kulankan ayaa ahaa kala warqaadasho iyo sidoo kale dardaarar uu madaxweynaha u la qaatay mas'uuliyiinta kala duwan ee Jubaland ku matala dawladda federaalka ee Soomaaliya kulanka ayaa loogaga hadlay sidii xildhibaanada iyo xubnaha kale ee Jubaland ku matala dawladda Soomaaliya ay ugu soo noqon lahaayeen deegaanada laga soo doortay isla markaana ay u kuurgali lahaayeen dadaalada socda iyo howlgalada dhawaan bilaabanaya ee lagu ciribtirayo sida la sheegay xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanadaasi madaxweynaha Jubaland ayaa xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kalaba ku casuumay kulan wada tashi ah oo bartamaha bisha soo socota ka dhacaya deegaanada Jubaland isla markaana lagu eegi doono dadaalada mira dhalka iyo howlgalada lagu la dagaalamay Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina dalka Senegal ayaa yeeshay ra'iisul wasaare cusub. Madaxweynaha Senegal ayaa wasiirkii hore ee maaliyadda dalkaasi u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkani dhaca Galbeedka Afrika. Xilkan ayaa ah mid dib loo soo celiyay kaasi oo 2019kii la baabiyay. Isla markaana Senegal ay ahayd dal ka taliya madaxweyne oo kaliya madaxweynaha Nikowi waa 61 jirka ah ayaa ka takhasusay canshuuraha waxa uuna soo noqday wasiirka maaliyadda Senegal dawladdii hore warkii saacadda 12:00 duhurnimana waa inaga inta tan iyo warkii xiga intaan ku kulmi doono sida iyo nabadgelyo. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed